aad iyo aad raggu muxuu ahay waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisidda isoo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo iyadoo laga faa'iidaysanayo wax walbana lagu dul dhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta muxuu ahay mas-uuliyiinta noo ah haddii uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba lianna wadda horay loogu soo dhibtooday qodxo badan iyo maxaan ku yidhahdaa dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doorteen inay maraan waddada inay dabcan wadda carra hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo maxaan ku yidhahdaa iyadoo laami ala maro way fiicnayd laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihin oo waddadii un hala maro la yidhi lafteeda waa guul kale laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhayansan ay u baahan yihiin dhammaantood anigoo yacni waaye aragnimo ku hadlaya waxay tahay sidii xikmaddii dhahaysay shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badan oo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin laakiin haddana inaan la dhayansan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo maxaan ku yidhaha la wada ogyahay sidaa muxuu inkasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo la yaqaanay hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabay heshiiska haddii ay tahay laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin meelo qaarkood in dib un looga sii arjistigaray ama looga hagaajiyo way u baahan tahay marka waxaasina inaanay waqtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dadejiyaan saxiibkii qoqo wuxuu yidhi waa waqtigeedii wax walba ku dhammaanayaan siima jiitami doonaan mara halena jiitamaadaa jirtay jiitamaada wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay aa ogeyd meeshii laga soo bilaabo muxuu ahay madaxweyne axmed madaxweyne axmedaa maanta ka jooga dadkii maxaan ku yidhahday waddadaas jiitamaadkii ahayday wax ka soo faray marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idiin leeyahay waa idiin hambalyaynayaa waad soo dadaasheen inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad muxuu ahay waxay doontaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo maxaan ku yidhahday farsamayaqaana ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo geeriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyaga wada dhex muuqmuuqda marka waa nasiib badan tihiin wax cusub baarbaarimaysaan waana run ani waxaanba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimay oo hore kasoo horbaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aad usoo gaaban karo yaan aaminsanahay haddii muxuu ahay caqlina la isticmaalo dadka muxuu ahay khibradda lahay weli noolo jooga oo dhinaca farsamada ma aha siyaasaddii waa soo dhamaysan dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysmeen ay garanayaane maanta ayagaas lafsadooda way kasii hagaajin karaan waana kasii waxay karaan bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti gabdho iyo wiilal karti iyo capacity ba leh oo fulin karaan jooga mar kale waa hambalyaynayaa aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka beelweynta iyo dadka gogashaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan shirkii ugu horreeyey oo buska lagu soo bilaabay ilaa maanta maalin walba waxbaa soo dhismayey meelihii lagu soo bilaabo dhan iyana waa aad iyo aad u mahadsan yihiin dhuusamareed iyo maxaan ku yidhahday madaxweyne qoorqoor dadku waa u yaryahaa la yariye waxaan leeyahay iyagana waxay ka qaateen maracad good caday ka qaateen oo muxuu ahaay meelay soo gaarsiiyeen dadka gobolka banaadir degan iyaguna muxuu ahay gabagabadii wax walbana gabagabada ugu khayr badana la yihaahda way soo gabagabeeyeen aad iyo aad ayaa marka umahadsantihiin hambalyo dhammaan dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajaad abuurteen rajadaasi way fiican tahay ha laga dhabeeyo ha la dhammaystiro haddii aan la yihaahda